tirada dadka adduunka ku nool waxay kor u dhaaftay 8 bilyan oo qof. Soomaaliyana waxay kaalmaha hore ka gashay wadamada kororka bulsho suubinaya. Waxaa koror badan oo ku yimi tirada dadka da'doodu ay ka weyn tahay 65 sano, halka hoos u dhac ballaaran uu ku yimi dadka ku soo biiraya dunidan. Iyadoo ay maanta tahay maalinta caalamiga ah ee kororka bulshada, haddana dalalka qaar waxay la daalaa dhacayaan koritaanka bulshadooda oo hoos u dhac ku yimi, halka kuwa qaarna kororka carruurta dhalanaya si xawli ah ugu socdo. Dalalka dhaca qaaradda Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo qaybo ka mid ah Aasiya waxay dhex muquranayaan xaalado dhalmayari ah. Dalka China, heerka kororka dhalmada bulshadaasi waxaa lagu qiyaasaa 1.8%. Kuuriyada Koonfureed 1.9%. Singapurna waxay ka mid tahay wadamada wajahaya xaaladda dhalmayarida, waxaana heerkoodu uu yahay 1.1%. Aruba, Macau, Malta iyo San Marino dhammaantood waxaa ku yimi hoos u dhac xagga kororka bulshada ah, waxaana aad u yaraaday carruurta ku dhalanaysa. Qaaradda Afrika waa qaaradda keliya ee kororka bulshadeedu uu si aad u socdo. Nigeria 6.6% oo sare u kaca ayaa ku yimi ubadka ku soo biiraya dalkaasi, waana dalka ugu dhalmada badan qaaradda Afrika. Soomaaliya, Chad iyo Congo waa dalalka labaad ee ugu kororka badan dhanka bulshada ee qaaradda Afrika, waxaana lagu qiyaasaa heerka dhalmada wadamadani 6%. 1974, tirada dadka da'doodu kor u dhaafayso 65 waxay gaaraysay celcelis ahaan 5.5%. Sanadkan 2024, 10.3 ayay gaartay tirada dadka celceliska dadka da'doodu ay kor u dhaafayso 65. Tiradan ayaana la saadaalinayaa inay gaarto 20.7% marka la gaaro sanadka 2074, taasoo ah arrin dhabarjab ku ah caalamkan maadaama ay yaraanayaan jiilka cusub ee ku soo biiraya dunida, halka jiilkii horena ay sii tabardareynayaan. Sababo dhowr ah ayaa loo aaneynayaa inay yaraato dhalmada. Sababahaas waxaa ka mid ah xakamaynta ubadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Kuwani waa sababo keenay in dadka dunidan guudkeeda ku soo biiraya ay yaraadaan.